kulan ay maanta ku yeesheen xarunta maamulka degmada Boondheere horjoogayaasha kaamamka degmadaasi oo ay uga dhawaaqayeen dalad ay ku midaysan yihiin kaamamkaasi ayaa waxay cabasho ka muujiyeen deeqaha gargaarka ah ee lala dhinac marayo, iyagoo sheegay in dadka ku dhaqan degmada ay yihiin dadka ugu baahida badan magaalada Muqdisho, iyadoo ay har iyo habeen dagaallo ku kor socdaan, waxayna hay'adaha deeq bixiyayaasha ah iyo guddiga abaaraha ee dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya ka codsadeen in deeqaha ay bixinayaan ay sida ugu dhaqsaha badan u soo gaarsiiyaan. Qaar ka mid ah horjoogayaasha kaamamka degmada Boondheere oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay inaysan weligood arkin wax deeq soo gaarsiiya, iyadoo degmooyinka u dhowdhow maalin walba deeq la gaarsiiyo. Waaba yaabannaha wax wasaaradaha la sheega aynoo gaar marayaan maalinta ina boodkeynanay lacag ka bixi hayaan iyo raashin waxaana haystaanba la yaabannaha Boondheere haddana. Guddoomiyaha dalladda barakacayaasha degmada Boondheere ee Durdur, Aamina Maxamed Cali, oo la hadlaysay saxaafadda ayaa sheegtay in ujeeddada ay dalladani ugu dhawaaqeen ay tahay inay ku muujiyaan baahida guud ee haysato dadka ku dhaqan degmada Boondheere oo iyagu u baahan wax walba oo ay nolosha bini'aadamku ku noolaan lahayd. Dalladdu waxay u abuurantay meeshan ay isugu imaaday in ay waxqaba suubsato degmada Boondheere dalladda barakacayaasha. Waxqabadkaasoo kamid ah iskuul la'aan, iskuulka ay raadsadaan ceelasha biyaha in ay qabato, daawooyinka NGO-yada, sidoo kale musqulaha hoy la'aanta. Guddoomiyaha degmada Boondheere Cabdullaahi Xirsi Wardheere, oo kala qayb gelayay horjoogayaasha kaamamka kulankii ay ku lahaayeen xaruntiisa, ayaa sheegay in dadweynuhu ay maamulka u soo gudbiyaan wax kasta oo ay tabanayaan, isaguna uu horay ugu gudbiyay cabashadooda hay'adaha ay qusayso. Waxaan u baahanahay in marka loo helo ceelal ay cabaan hay'adaha samfalka iyo dowladdu waa inay wax ka qabato. Intaas waan u gudbinay maamulka gobolka Baraandir inay biyo la'aan jirto. Guddoomiyaha gobolka waxa uu ballan qaaday inuu ceel u sameynayo dadka ku nool barakacayaasha degmada Boondheere, ballan uu qaaday. Xildhibaan Adxaawo Cabdullaahi Qayaad, oo kulanka horjoogayaashu ay ku yeesheen xarunta degmada Boondheere goobjoog ka ahayd, ayaa gabagabadii kulankaasi u sheegtay in ka xildhibaano ahaan ay in badan u doodeen, haatanna ay weli u maqan yihiin. Wixii looga baahan yahay waa in lasoo gudbi, haddaynu soo gudbin yaaynii waramaya, meeshiina haddaa fadhina yaaynii waramaya. Sida guddoomiyuhu sheegay, Boondheere waa aaminsantihiin dadka shucuurtooda waxa lagu ogaadaa bannaanbaxyada. Hal maalmaynu barnaabixin, waa inaad baahidiina sheegtaan tan caafimaad ta waxbarasho. Kulankan ay maanta yeesheen horjoogayaasha kaamamka degmada Boondheere ayaa imaanaya xilli ay barakacayaasha degmooyinka u dhowdhow degmadaasi ay guddiga abaaraha ka heleen mucaawino, welina aysan wax soo gaarin dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan degmada Boondheere. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Muqdisho.